marka dhagahaaga ay ku soo dhacaan muusigaas iyo ereyada lagu laray waxaa markiiba dareemaysaa in laga hadlayo fanaanada Soomaaliyeed ee dunida gilgishay waa Nimco Habi. haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in Nimco Habi ay xareeyeen ciidamada UK ee tababarka u jooga dalka Soomaaliya? sidoo kale waxaan isla muuqaalkan ugu soo gudbin doonaa halkee ayuu marayaa Nimco Habi heshiiska ay la gaartay shirkadda weyn ee Universal Music Group lagu magacaabo, taasoo ah shirkadda hoggaanka u haysa muusigada dunida oo dhan. fanaaniin waaweyn oo caalamka magac ku lehna ay ku xiran yihiin ama shirkadaasi ay ka mid yihiin. inta muuqaalkan bilaaban waxaan ka codsanayaa in marka hore aad saaxiibada la sii wadaagto muuqaalkan, sidoo kale ha iloobin in muuqaalkan aad like noo saarto si saaxiibo fara badan uu gaaro. Hello, hi, I am Nimco Habi. Thank you for the support. aan ku bilaabay warbixinta fanaanada dunida gilgishay ee Soomaaliyeed ee Nimco Habi ayaa waxa ay saacad waliba saameynteeda ku sii fidaysaa caalamka, waxaana aad looga hadalhayaa dunida oo dhan. gabadhan nasiibku u yeelatay in 4 sano kadib ay gilgisho dunida, heesteeda isii naftan gaclooday ayaa waxa markaan ay u muuqataa in tani ay u tahay fursadeedii ugu dahabisaneed oo ay u mid noqon karto fanaaniinta ugu caansan guud ahaan caalamka, heesahoodana ay malaayiinta daawadaan. fanaanadan ayaa mar qura si lama filaan waxa heesteeda ay uga qarxaday barta ay isticmaalaan dadka aadka u faraha badan ee TikTok ee muusiga gaagaaban lagu soo gudbiyo ama heesaha gaagaaban, waxaana gabadhan heesteeda ay soo jiidatay ama ka helay qaar ka mid ah dadka ugu caansan ee isticmaala barta TikTok iyo guud ahaanba dadka ugu caansan dunida, kuwaasoo isku soo duubay oo heestan luqadaha kala duwan ku baxaysa iyo muusiga lagu laray la xadreynayay soona dhigayay barahooda waaweyn, sidaasna ay u gaartay caalamka oo dhan. fanaaniin caan ah iyo sidoo kale dad kale oo caan ah kuwaas oo bulshada laga dhex yaqaan ayaa iska soo duubay heestan, waxaana intaasi kadib ay noqotay in gabadhan magaceeda uu noqdo midka loogu raadinta badan yahay. sidoo kale waxay ka mid noqotay toddobaadkan shakhsiyaadka ugu caansan ama loogu hadalhaynta badan yahay guud ahaan dunida oo dhan. haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in gabadhan waqtigan ku sugan dalkeeda hooyo ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ay xareeyeen ciidamada dalka Ingiriiska ee UK kuwaasoo tababar u jooga Soomaaliya. xogo hoose oo aan helin ayaa waxay sheegayaan in gabadhan sida weyn dunida magaca uga sameysay saacadaha kooban loo cabsaday, sidaa darteedna ay ciidamada u xareeyeen. waxaa jira ciidamo fara badan oo u dhashay dalka Ingiriiska kuwaas oo tababara ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya kuna sugan Baydhabo. waxay ogaadeen in gabadhan magaca ka sameysay dunida ay ku jirto xaalad iska caadi ah, ammaankeedana uu yahay mid iska dayacan oo waxay iska dhex joogtaa gurigeeda si caadi ah. sidaa darteed ciidamada ayaa waxa ay uga yeereen xerada ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo, halkaasoo lagu sheegay in ay gudaha xerada soo degto maadaama gabadhan heshiisi waaweyn la gaartay amaba ay doonayaan in heshiisi ay la gaaraan shirkadaha ugu waaweyn ee muusiga guud ahaan caalamka. waxaana la hadalhayaa in Nimco Habi maalmaha soo socda ay safar u tahay midkood dalalka Ingiriiska amaba Mareykanka, maadaama labada dalba ay diyaar u yihiin in gabadhan shacbiyada faraha badan ku samaysatay baraha bulshada ay soo dhaweeyaan. arrinta dadka sida weyn ay u hadlayaan ayaa waxay tahay in gabadhan oo heeskan ay qaaday 4 sano ka hor hadda uu adduunka oo dhan aad u qabsaday, taana lagu micneeyay nasiibka gabadhan ay leedahay iyo sidoo kale in ay arrintan u ahayd mid iyadu u qorneyd in sidaa magaceeda uu dunida ugu faafo. waxaa jira dad caan ka ah baraha bulshada kuwaas oo u dhashay wadamo kala duwan oo dunida ah, kuwaas oo u soo hambalyeynaya, sidoo kalena baraha bulshada ay isticmaalaan ku soo qoraya hambalyo ku aadan gabadhan Soomaaliyeed iyo guusha ay u soo hoysay guud ahaan dadka Soomaaliyeed. inkastoo aysan badnayn fanaaniinta Soomaaliyeed ee u hambaliyay gabadhan, ma arkaysid fanaaniin caan ah oo gabadhan u hambalyeynaya ama barahooda bulshada ku soo qoraya, laakiin taa beddelkeeda waxa ay dhiirigelin iyo sidoo kale hambalyo isdaba jooga ka helaysaa qaar ka mid ah fanaaniinta ugu magaca sarreeya guud ahaan dunidan aan ku noolnahay. dhanka kalena fanaanada Nimco Habi iyo heshiiska ay la gelisay shirkadda caanka ah ee Universal Music Group lagu magacaabo.
shirkadan oo kamid ah kuwa ugu caansan ee adduunka guud ahaan muusiga ay hoos yimaadaan amaba ah shirkada hoggaanka u haysa guud ahaan muusiga caalamka ayaa waxay heshiis u soo bandhigtay fanaanada Nimco Happy. Universal Music Group waa shirkada hoggaanka u haysa muusiga dunida waxaana la shaqeeya fanaaniin waaweyn kuwaas oo ay kamid noqonayso waqtigan fanaanadeena Soomaaliyeed ee Nimco Happy. fanaaniinta caanka ah ee shirkadan qaybta ka ah waxaa kamid ah Taylor Swift oo kamid ah fanaaniinta ugu caansan ee waqtigan caalamka, sidoo kale Post Malone, waxaa sidoo kale ku jirta Ariana Grande oo heesaheeda ay billions daawadeen, sidoo kale fanaanka weyn ee Drake ayaa qayb ka ah dadka caanka ah ee shirkadan Universal Music Group hoos yimaada. Lady Gaga iyo fanaaniin kale ayaa ku jira oo Nimco Happy waqtigan ay kamid noqonayso. gabadhan dunida oo dhan habiga ka dhigtay ayaa waxay u muuqataa in waqtigan iyo wixii ka dambeeyaba heesaheeda ay kamid noqon doonaan kuwa heer caalami ah, dunida oo dhanna aad ay u wada sugto. arrinta la yaab kale ayaa ah in gabadhan dunida ay waqti horeba aqoonsatay ayna noqoto qof international ah oo kamid ah dadka caanka ah ee adduunka la qadariyo. aalada TikTok oo heesteeda ay ku qaraxday ayay ka samaysatay user ama waxay ku soo biirtay dadka isticmaala TikTok, waxaana markiiba lagu abaalmariyay Favorite ama calaamada lagu aqoonsado dadka la aqoonsan yahay. waxay sidoo kale ku soo biirtay barta Instagram-ka oo iyadana isla markiiba aqoonsi laga siiyay, taas ayaana ku muujinaysa sida dunida ay u ixtiraamayso fanaanada Nimco Happy. intaas ayaa doonaya in warbixinta aan ku eegayay